waraaniyo dhish taayirka ma taqaana horta ala tan saalax ay qanabe war saalax oo kaal kaala sheekaa lagu hayaa haya asxaabteedii maxaadayna qabtaa intan ku gelinay waana dhimanaya maye maye magalaay xayba cod soo galno saalax oo saalax haya asxaabteedii waa galahay yar salcelin awl basilac waa u dhalatay socod laakin baalka bareega uu leeyahay hadaan inta adan ku heystaa alla waa siidaaye war ma adiga deedan bravo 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 ibrahim oo baalka saalax saaran laakin bareega ma leeyahay saaxiibno halaag saab dhibaatees leedahay bareega ma leeyahay war xidiga oo bareega xaku ku yaalaa baalka waa la tagay saaxiibno ma bareegi la goostay war aan soo qabanno war nafigu ma jirto waa wareey warni aan waa daala saaxiib darawal waa laba baawur ka dhex baxay waay adduunya ma saaneeda alla muxoga alla madaxa alla lugta alla waray qabtooy war saamiya adduunyada alla waa yaabe laba kun tumiin lix taayirada ma la saarayaa raskin inni kuya laamiya iska baashaal shaqay ima taalo mushaarka way socdaa iska baashaal iska baa arwaaxan xuyaa waxan xuyaa waa waray waa waray waa waray waa waray waa waray aa war ka bax shaqadii waaye war madfac miyaa soo dhacay niyo war ka leexni baawirka fuulaya aqaatay baawirka watee qasmayay telefoon ka baxday waa ka haway maxaa dhacay bamko ay qabo war miyaad qabo way rabtaa haay qabo alla saalax miyaa macsan kor waa kuugu daray alla calooshii war lug kaliyadaa dardartay intay ka timid war kaleex baawurka intaa ku baakimna daaqada dafuruu kama gaar darba iga fort soo baa soo bax laakiin xaawad maa sartaa jeestamaa ku celiya ka bax qaa adu bilaa taayirka wareegsaa ma qof noola ku jiro waaba yaabe bismillaah waxaan shaqaystaa waaya qabsada batagaan saaxiibkaysaan ma u dambaysay